bulsho si fiican ii dhageysta qofku markuu dhab ku jecel yahay wuu ku qanciyaa wuxuuna kugu qanciyaa waxa iska sahlan marka aad rabtid inaad adigu ku qanacdid meeshan si fiican maanta ugu fiirso labadan kalsooniyoodna qof maanta wixii ka dambeeyay uu san iska ka qasin koow kalsoonida adigu naftaada aad ku qabtid iyo kalsoonida aad qof ku qabtid maanta hadaad lacag badan haysatid bangi baad geysataa qof wado fadhiyo ma diibatid sax sababtu maxay tahay waayo bangigan waad aaminsantahay dad lacag dhigtay baad aragtay cid kaaga horreysay baad aragtay sabab baa jirta bangigan aad ku aamintay laakiin qof wada cidlaha fadhiya iskama aaminayso lacagtaada inta u dhiibtay briman kugu imaanaya ma oranaysid u fiirso marka meesha tan kalsooni adigu naftaadaad ku qabtid taasooday kuu taallaa shaqadeeda kalsoonida laakiin qof aad ku qabtid aad wada socotaan isagay u taallaa inuu adiga kugu beero ficiladiisa dhaqanka uu kugula dhaqmayo beentiisa runtiisa siduu ballamihiisa u fuliyo ayay ku xirantahay su-aasha aad weydiisid siduu kaga jawaaba ayay ku xirantahay haddaba tan dad badan baa waxaa jira masaakiin oo laga dhaadhacsiiyo waa inaad kalsooni iskaga kay qabtid kalsoonidu waa shay qaaliya marka qofkii aad su-aal weydiisid wuxuu ku leeyay naftaada kuma kalsoonid laakiin ogow naftaada kamaad hadlin naftiisaad ka hadashay qofka haddaba yaan maanta wixii ka dambeeyay lagu qaldin oo kalsoonida adigu naf ahaantaada aad isku qabi lahayd lagaaga dhigin kalsoonida isagaad ku qabi lahayd waayo tan isaga aad ku qabi lahayd dhaqamadiisay ku xirantahay waad iska baaraysaa qofkan waad iska ogaanaysaa qofkan haddii ka waran marka hadba derbi madaxa lagu garaaco ka bacdina sida dad badan oo masaakiina ku dhacday lagaa dhaadhacsiiyo kalsooni iskuma qabtid waana isku qabtaa adigu naftaada kalsooni laakiin waxaadan ogolayn oodan aqbali karaynin qof aadan hubin inaad nolosha la gashid qof aadan hubin inaad waqtigaaga ku lumisid qof aadan hubin inaad qalbigaaga siisid taasaa keenaysa haddaba maanta wixii ka dambeeya labadan kalsooniyada bulshadu in badanoo ka midii maanta ay kala saari weyday iyaysan iskaga kaa qasmin qofka haddii aad la socotid su-aalaha aad weydiinaysidna uusan u dulqaadan karin shaki ma lahan qofkaas waxbuu qarinayaa waxay doontaa noqoto waxaa su-aashaa ka keentay ama wuxuu isu waalayaa qofkaasu in aadan su-aal dambe weydiinin oo markaa wuxuu doono uu hoostiisa intuu qarsado qasto marka dambena meel cidlaa uu kaaga dhaqaaqo haddii xidhiirka madmadow uu kaaga jiro xalaal barqacad baa la qashaaya wax walba caddayso hadduuna qofku ku qancin karinna ugoo qofkaa qof kalead helaysaa qof kaloo ku qanciya xiriir kaloo ka fiican qiimahaagii sharaftaada qof fahma ayaad helaysaa meel laakiin lagugu bahdilayo weligaa waqtigaaga ha ku luminin qalbigaagaiyo beerkaagana ha dhigin.